daawadayaal halkan i wada uu sameydia kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada laascaanood ee gobolka sool oo weli halkaas xiisada ay ka jiraan dagaal u dhexeeya dad shacab ah iyo weliba ciidanka somalilan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada laascaanooda khasaare ayuu geystay si guud intay ayay la eg tahay khasaaraha ka dhashay rabshadaha ka jira magaalada laascaanood oo toddobaadkii labaad gudaha u galay waxaan kaloon daawadyaal idiin soo gudbin doonaa dagaal dhex maray puntland iyo somalilan ciidamo kale taabacsan oo ka dhacay deegaano iyana katirsan xuduudda ay wadaagaan gobollada nugaal iyo sool muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaleeceynta ay sidoo kale la kulmayso somalilan oo si isdaba jooga isku soo tareysa si guud wararkii ugu dambeeyey ee magaalada laascanood ayaan daawadeyaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada waxaan <muchin> ku bilaabayaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa ay gudaha ugu jirta toddobaadkii labaad rabshado markaas dabcan ka dhashay dalal ka dhacaya magaalada laascaanood mudooyinkii ugu dambeeyey iyadoona rabshadahaas muddadii ay jireen ay dhacayeen markaasi dhimasho <muchin> iyo dhaawac la soo warinayay tirada dhimashada ee la xaqiijiyay soobaxyada laascaanood ayaa waxa ay gaartay labaatan qof maalintii axaddii oo keliya waxaa geeriyooday lix qof oo ka mid aha banaanbaxyaasha wararku waxay sheegayaan in shacab tiro badan sidoo kale xalay ay ku hideen barxadda magaalada laascaanood ayna ciidamada markaas u taag waayeen inay ka kaxeeyaan kadib isku dayo kala duwan oo markaas dabcan lagu cadaadinayay meelo ka mid ah magaalada laascaanood ayaa laga soo waranayaa sidoo kale in markaasi shaqaaqo ay markaas dhex martay ciidanka somalilan iyo weliba dadka deegaanka garowga qiyaastii deegan u jira labaatan kilomiter ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale iyoninu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamo labada maamulkala taabacsan oo puntland iyo somalilana xaaladda sool gaar ahaana laascaanood ayaa weli aada u kacsan iyadoona markaas dabcan iskasoo daba dhacayaan baaqyada ku aadan in wada hadal la galo wasiirka warfaafinta ee maamulka somalilan saleban koore ayaa ka mid ah dadka markaasi ku baaqay in wadahadal laga galo xaalada taagan xili dadka ay dalbanayaan in somaliland ay ciidamadeeda ka saarto magaalada taliyaha ciidanka somalilan ayaa sidoo kale laascaanood ku sugan waxaana lasoo waranayaa inuu markaasi bixiyey amaro lagu bartilmaameysanayo dadka hormuudka u ah mudaharaadyada markaasi ka soconaya gudaha magaalada laascaanood ee gobolka sool dhinaca kale dagaal ayaa lasoo sheegayaa in xalay uu ka dhacay gudaha magaalada laascaanood kaas oo markaasi u dhexieya ciidanka somalilan iyo dadka deegaanka dagaalka waxaa laisku adeegsadbka noocyadiisa kala duwan waxaana markaas uu daba socday bannaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya laas canood daryinka rasaas xoog leh oo isku weydaarsanaya nacyada dagaalamaya ayaa xale laga maqlaya gudaha magaalada iyadoona somalilan ay u muuqato mid markaasi xakameyn weyda dhibaatada ka taagan magaaladaasi oo dad badan markaasi lagu dilay toddobaadkii ugu dambeeye xaaladda magaalada walow ay cakiran tahay waxaana lasoo warinayaa in markaasi sidoo kale حالي الدمية كورونتا ولبا ايوليبا مركز دبعا قيبا مدى ازغار سينتو ايانا شالي هو هوا دا لقى سارقا انترنت كاستعمال كيسا وها ادوا ذاك انفا فاينال لقى هلو دقال كحالي كدعي مقالد اللاسعانو دي خسارة كده شيء صحبا لحرير ازغار سينتو او دا تا ايه الشعب مركاسي مركز دا كحرن. dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in somalilan ay markaasi ka wareejiso ama ay ku wareejiso puntland magaalada lascaarod waxaana sidoo kale ay ku eedayeen ciidanka ammaanka inay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan falalka ammaandarida ee magaaladaasi ka dhacaya dhinaca da kale waxaa dib hawada sidoo kale ugu soo laabtay sida xogaha qaar ay tilmaamayaan khadka internetka oo isago markaasi shalay saacado hawada laga saaray dhinaca kale deegaan hoostagaha deegaanka tukarraq ee isla gobolkaasi sool ayaa lasoo waranaya in dagaal uu ku dhex maray ciidanka somalilan iyo kuwa puntland ciidamada puntland ayaa weerar ka qaaday sida la sheegay kuwaas oo markaasi dabcan mudooyinkii ugu dameeya dhaqdhaqaaq ka wada nawaaxiga tukaraq waxaa sidoo kale adag iyana la helo xogta markaasi ku saabsan dagaalkaasi rabshadaha iyo banaanbaxyada wada socda ee magaalada laascaanood ayaa waxay markaasi dabcan gallaafteen nolosha dad badan oo reer laascaana a iyadoo sidoo kalena ay jiraan askar ka mid a ciidanka somalilan oo markaasi iyana waxyeello ay kasoo gaarayso rabshadaha markaasi ay dadka cariisan ay dhigayaan beesha caalamka ayaa war ka soo saartay rabshadaha halkaasi ka jira iyadoona markaasi ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadaha taagan qoraal ay beesha caalamka soo saartay ayay ku sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda murugsan ee markaasi ka taagan magaalada laascaanood iyadoona beesha caalamku ay sheegtay in markaasi waxa ka soconaya laascaanood aan loo dulqaadan karin somalilan ayaa loogu baaqayy qoraalka kasoo baxay beesha caalamka in markaasi xal aan sida ay wax hadda ku socdaan ahayn inay u raadiso xaalada magaalada laascaanood ee gobolka sool haddii ay markaasi taagtaaga uu sii batana dabcan khasaaraha u badan karo dhibaatadan markaasi ay sii kordhi karto xisbiyada mucaaradka ee somalilan ayaa aya iyaguna waxay ka hor yimaadeen in somaliland ay ka baxdo magaalada laascaanood xili arintan ay qeyb ka tahay xiisada ka taagan ee maalmihii dambe markaasi isku rogta rabshadaha حقية عدالة مركز دا حزب ودني وداني ايا واحا او مركاسي وربهين تهرقيس ان حكومة دا دفاع عيدا كا ام عيدا سوماليلاً بل سواحا او عمباريي سيدا بوليس كا ده جوابين مدهرا ان كحزب أهان آني حكومة دا مركاسي كلاسو عن sidoo kale waxa uu sheegay ama xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dood dadweynaha reer laascaanooda ku soo uruuriyey inay xukuumadda somalilan ka doonayaan inay markaas uga jawaabto cidda dilalka ka geysanaysa gudaha magaaladaasi si. xaalada laascaanood weli waay cakiran tahay iyadoona mar waliba warar kala duwan ay soo baxayaan maanta ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale mar kale in dad careysan markaasy isugu soo baxeen gudaha magaalada laascaanood kuwaas oo iyagu weli muujinaya dareenkooda ku aadan diidmada somalilan joogitaankeeda magaalada laascaanood si kastaba xaalka laascaanood ma ahan mid markaasi la qiyaasi karo halka uu ku dambeyn karo waxaana dadka reer laascaano ay markaasi ka caroodeen dilal sannadihii ugu dambeeye ka dhacaya magaalada laascaanood markii ay buuxsantay tirada boqol iyo labaatan dil oo ka dhacay gudaha magaalada laascaanood ayay dadka markaasi banaanbaxyada bilaabeen iyagoo markaasina kacdoon u muuqanaya mid laga soo shaqeeyey kula kacay ciidanka somalilan ee markaasi ku sugan gudaha magaalada laascaanood laascaanood oo ay wada sheegtaan puntland iyo somalilan ayaa sanado badan ka hor waxaa gacanta ku dhigtay somalilan waxaana magaaladaas dega hal beel oo keliya taas oo iyadu markaasi dabcan labada maamulba ka wada tirsan oo xubno beeshaasi kasoo jeeda ay xelal kala duwan ka hayaan iyadoona sidaas ay tahay haddana puntland iyo somalilan labaduba waxa ay markaasi dabcan wada sheegtaan lahaanshiyaha ama maamulyada magaalada laascaanood dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland axmed cilmi cismaan karash ayaa isna shalay waxa uu ka baxay magaalada garowe isagoona gaaray deegaana ka tirsan gobolka sool gaadiid dagaal ayaa markaasi gelbanaya madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka sool isagu kasoo jeeda ujeedka socdaalkiisana waxaa lagu sheegay in markaasi axmed karash uu ka danqaday dhibaatada soo gaartay dadka dhalash ahaan ay wadaagaan oo uu markaasi dabcan isaga iyo weliba deni ay isku fahm waayeen hanaanka loo wajahayo xaalada magaalada laascaanood dhaqdhaqaaq <rium> baaxadle ayaa weli laga <molta> dareemaya gobolka sool iyadoona lasoo warinayo in suuragal ay tahay kacdoonka ama rabshadaha hadda ka jira magaaladaas inay isku bedelaan dagaalo toos ah oo dhex mari kara ciidamo markaasi kala taabacsan maamulada puntland iyo somalilan waana dagaaladaas waxay noqon karaan kuwo markaasi khasaaraha sii badin kara xaaladda lama qiyaasi karo in kastoo la soo warinayo in maanta ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa somalilan markaas ay ku sugayeen gudaha magaalada laascanood kuwaas oo iyagu markaasi xakameynaya dadka isu soo baxaya ee doonaya inay sii wadaan bannaanbaxyada rabshadaha wata mar waliba warar dheeraad ayaa kusoo kordhaya xaaladda magaalada laascaanood wixii xoogaha ee soo kordhana wararkeena kale ayaad ku heli doontaan